guddiga ku meel gaarka ah ee maaraynta iyo maamulka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland oo isbuuc kasta saddex maalmood yeeshay shirkooda caadiga ah ayaa maanta kulan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan uga qabsoomay hoolka shirarka ee Daawood ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Haaji Xasan isagoona faahfaahin ka bixiyay qodobadii kala duwanaa ee looga hadlay shirka. Wasiir dowlaha ayaa dhanka kale waxa uu sharaxaad ka bixiyay shaqada guddigan dhawaan la magacaabay. Waxaa meesha lagu soo bandhigay oo laga dooday hawsha iyo waajibaadka uu leeyahay guddigaas ama waxa afka qaraad lagu yiraahdo TOR ay labada guddi kala yeelanayaan. Kaas oo si aad loo falanqeeyay tilmaamaya inay dhammaan xubnaha uu ka koobnaan karo degmada oo degmo walba Jubbaland ah inta uu dhaxayn karo iyo maxay haytooy hawsha iyo waajibaadka uu qabanayo iyo waxa uu ka tirsanaanayo. Doodaas kadib waxaa la isku raacay in maalinta Jimcaha la isu yimaado si hawshaas loo dhammaystiro, taas oo iyo haddii la yiraahdo Sabtida xafiiskii guddiga dhulbixinta ee degmada Kismaayo si rasmi ah loo furi doono. Marka guud ahaan shirku intaas ku saabsanaa, sida la socotaan guddidu waxay aad u danaynayaan in dhammaan howlaha ka socda ee ku aadan maaraynta iyo maamulka dhulka si joogto ah looga wacyigeliyo dadweynaha, dadweynuhuna ay raad ku yeeshaan. Guddigana dhammaantiis wuxuu ka koobnaan doonaa qaybaha bulshada oo degmada degan iyo shuruudaha laga rabo xubnaha inay noqon doonaan ciidda soo jeedin doonta. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland ayaa la weydiiyay sababta ka dambeysay in la sameeyo guddigan iyo waxa xilligan ku soo beegay, waxa uuna ku jawaabay. Sidaa ogtiin waxa weeye dhulka horta khilaafaadka ugu badan maxkamadaha yimaada waa dhulka. 97% in ka badan dunuubta iyo dacwooyinka maxkamadaha la xiriira waxa uu yimaadaan dhulka. Sidoo kale dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qorayaa in la dhiso commission rasmi ah oo ka shaqeeya arrimaha dhulka oo dhammaan mas-uul ka noqda Jubbaland. Taas iyadoo la fulinayo iyo casriga cusub ee lagu jiro iyo qorshaha master plan-ka ee magaalada Kismaayo oo hadhowtana u gudbi doona magaalooyinka kale, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan la dhammaystiro guddiyadii iyo qaababkii dhulka u bixi lahaa iyo guddiyadii khilaafaadka si culayska looga qaado maxkamadaha. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Aerial TV, Kismaayo.